Nee, fit, absolut nicht so. Salam alaikum. Give me some ice cream, please. Salam alaikum. Rahmatullahi wa barakatuh. So the weather. Wa sister Tini. Oh, idleh. Horta walaalayaal heedhaha horta anigu la isku ciyaaraya waan maleynaya waa la isku ciyaaraya waxa isoo garaacina markaan face ku jiro maxay ahday live ku jiro ha isoo garaacina please and please waxaan ka hadlayo dhegaysta may fahanteen haddaad doontaan soo caya haddaad doontaan soo amaana laakiin iga daaya garaacista please intaasaan idka codsanayaa sheer dhaha sheer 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 inta wanaagga jecel sheer baan doonayaa maanta I want share weligay idinma weydiisanin share you know today I want share I want share please I want share thank you aad baa mahadsantihiin waa idin salaamayaa waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo beryahan dambe intii farmaajo qabsaday muqdisho nimankii la odhan jiray ma jeerteen eena gumaaday ee daaroodka inta kaloo dhan waxaan aad u hayaa ma jirto laakiin nimankiina gumaaday annaka waxay u badnaayeen majeerteen majeerteen ayaana gumaaday annaka ninkii cadowga noo ahaa ee maxamed siyaad barre adeegsanayay ee maxamed siyaad barre uu lahaa gumaada waxay ahaayeen majeerteen morgan ayuu waqooyi u dhiibay wuxuu yidhi gumaad reerkaas gumaad somalilan gumaad weliba isaaqa gumaad buu yidhi nimankiina gumaadi jiray eena baabi'in jiray ee bandooga nagu soo ridi jiray eena garaaci jiray ee raggeega leyn jiray ee afartan afartanka nin madaxa isugu xidhi jiray majeerteen bay ahaayeen intii uu qabsaday farmaajo waddanka qabsadayna af dheer iyo waxay yeesheen miidhihayna ka dhammaan waayaan bal hadda u fiirsada waxaad tirisaan kow iyo laba iyo saddex dhaha in allaale inta facebook dhex cararaysa ama ha ka hadasho wax fadeexada ha ka hadasho ama wax maxay ahday somalilan ka soo horjeeda ha ku hadasho ama mucaarad ha nagu noqoto waa majeerteen bal idinkuu fiirsada nin qudhaataa kaga jiro dabcaseer baa kaga jiro dabcaseer waa nin iska suufiya anigu waxba uma haysto hadduu xitaa somalilan caayo waxba uma haysto laakiin in allaale inta bararaq leh ee dhuusadu dhaafayso ee somalilan caayaya ee somalilan maagaya waa majeerteen weeyaan haddaba waxaan leeyahay majeerteenow ayaa italyare itaal baranbaro ayaan di leeyahay itaal baranbaro waa tii laydin hurgufay nusgelin half day waa tii saa laydinka hurgufay meel allaal meeshaa fadhideen ee layidhi ka shuba ka shuba maxay aday somalilandna berigaas saa usoo farfadhiisateen xaafadiyaleedihiin waa tii laydinka hurgufay maalinaan habeen ahayn maalin ahayn waa tii laydinka hurgufay marka somalilan horumar bay gaadhay somalilan way tallaabsatay socodkii iyo wixii iyo kadbax hadda hawada sare inaanu u doonano maxaa laheed dayax gamceedka inaanu gaadhno aanu doonayna dayax gamceedka inaanu gaadhno ayaanu higsanayna waxa weeyaan xornimo iyo ma haysataan ixtiraaf iyo aqoonsi ma haysataan iyo fulaanka waa laga tegey waa laga tegey baan ku idhi waa laga tegey waa laga tegey itaal baranbaro itaal baranbaroy waa laga tegey baan ku yihi waxaas waana laga qulqulay maanta waxaanu tiigsanaynaa inaanu dayax gamceed kasoo taabanno sida reer yurub inaanu dayax gamceed kasoo taabanno baanu hogsanaynaa insha allah bismillahi kariim marka hanagu daalina miidiyaha ka dhex baxa a ku dhex waalateen waa dawqsantihiin xanuun baa idinku dhacay waxaa u qaadan weydeen oo aad u qaadan la-dihiin somalilan sideebay somalilan u noqotay 72 sannadood ayaan xornimo haysanay shan madaxweyne ayaa somalilan laga doortay oo xor iyo xalaal lagu doortay xor iyo xalaal ayaa lagu doortay qofna lama qasbin qofna lama odhani kaalayo noofood qof walba xor isagoo ah ayuu maxay ahday ku doortay ku doonayay shan madaxweyne isaga kaa dambeeyey shan madaxweyne ayaa isaga kaaya dambeeyey kii u dambeeyey muuse biixi cabdi weeyaan ilaahay shaa sharfee haddaba habu daalina
dib iyo ool baa la sii xareynaya dib. Waxaana ka hadlaysaan waa maxay? Waxaana ka hadlaysaan is nothing. Waxaana ka hadlaysaan wax ka jira ma jiraan, waxnana ma qaadi kartaan. Soomaalina way tagtay, way tallaabsatay. Give me tissue, Faisal. Give me that tissue, please. Thanks. Give me ice cream as well. Marka walaalayaal, ha ku daalin jeedaal. Heesti baa iga maqane. Alla talaa miyo fanaanada hayda, miyihii fanaanad, laakiin heesa yaryaro qurquru badan oo macmacaan oo heer saraa oo farxada oo naysa oo dhexdhexa ayaan idiin saaraya insha allah. Walaalahaygaan jecelahay Somaliland. Ilaahayow Somaliland iska daa, ilaahayow Somaliland iska daa, ilaahayow Somaliland horumarkeeda u siyaadi, ilaahayow u siyaadi. Maanta mudaharaad ma odhan kara edee, waxay xoogoodii bay muujiyeen, xoogoodii iyo waxay doonayeen bay muujiyeen. Reer Somaliland waan hambalyeynayaa, ardayda reer Somaliland, dadweynaha reer Somaliland, muwaadiniinta, dowladda, qof kasta oo reer Somaliland ku abtirsada ama bari ha ku noolaada ama galbeed ha ku noolaada, waan salaamaya. Waxaan leeyahay well done, hawl wacan baa qabateen. Xaasisina maxay noo soo garaacayaan bal? Hana soo garaacina ilaahay ma taqaana ni rasuulkiisa maxamed ah, hana soo garaacina nadaayade. Waa maxay dadkan? Hadhow soo garaac wixii doonaya inay la hadlaano. Please, thank you. Wallaahi billaahi tallaahi farxadda maanta, acuudi billaah inaan suuxaan ka baqaya, inaan suuxo yaa, inaan suuxo ayaan ka baqanayaa. Idinku ma ila faraxsan tihiin? Waa xumala inay ila faraxsan tihiin. Anigu cid ma soo qabto, ma soo qabto talo, talo aan soo qabtaba. Allaahu akbar, aan sooba qabtay, aan soo qabtee, aan soo qabtee. Mi aan qabana qaanaa bablaayada kamaradii maxaa ku dhacay? I don't know. Yes, السلام عليكم. عليكم السلام ولالو. هو لي ور. وان في عنا ولا لسه ينتهي. إنا رأيت بلو أكسنا حالنا كورنا. الحمد لله مية ذا فرح سنين من نادره. مية ذا كفر حسنين عدود تاني موتنا ما أنت. عدود تاني موتنا ما أنت فرح سنين. إلا ذر محدد مجرتين كرتب موالي حشولين. تم جاءت واكون اللي يجري. إيه بكرة يقابل نوقع دو سنة وحان كون الناس وما قرنسا. إنت alaanti hore iyo dhibti hore antaan u samirnay, aan u samirnay oo daynay oo waan cidda ka arsanay bay haddana ima kala doonay inay wixii oo kala soo fadhaan. Meerka way na xasuusiyeen dee inaadeer may marba waxaas yiri mataqaanaa inanta miyay xumeeyeen mogta mayana ma xumeynina Soomaaliland oo dhan bay xumeeyeen inaadeer maya kada kada dadka intaad nagu odhan lahaydeen raalli ahaan mujirteen baa taad ugu laalo weliba gubti baa ahay dhegeyso waar gobnahayno goban gobonnima idinka dheere gobonnima idinka dheere intaa odhan lahaydeen raalli ahaan Soomaaliland ee waanu idin qoonsanay walaalahayaa tiin waa annagana wax nala qabta ayaad annakii doonsan haddana inaad midiya noo fadhiisataan miya maya inaad horta mid baa ku sheegayaan meeshu waxa weeye dadka maaragtay hadda isaaq oo dhan haddaa wax ka sheegto waaxib adna ma jirtan oo na waxa maya haddaa tira morgan baa la laayay aniga waaba ku ogolahayba ninku askari buu ahaa laakiin da inaad ama jirteen keliya daarood keliya xataa idin ma laynayo waxaa ku jiray isaan waa xataa ku jiray dadka idin laynayo daarood ma haysto anigu daarood oo dhan ma haysto dee anigu daarood oo dhan afkayga gelin jirteen baan ka laalaa damaanta waa ku arkaa ma jirteen baan haystaa daarood oo dhan ma haystaa ma garanayo
بس والله السؤال وين انه باسبورات اساسيني او يا غير وسائل باسبور الفلوس كنا اللي وينه باسبور كنا اه نسكه هايست حتى دور ساري لكن انت انا اه رالي كل اللي هيدا قلت لي انا نفر ده من كان لي هاي تقبله يا ما يا هبه المليون يا وحص وحص او نحيا عيان عايس ومترتين ماي وعيو ما هي ده السيد يا كالي سعدي يا لا ده دكاتير كجرا كشي كيلسا خبر شكاير يا دخاتلكم مجرى انا ايدي كادر صدايه او يري عاي او ما انا او حق سميه كي هره واخ كلام بس يدرى اي مكان دغال كي يا دباتي يا دلستي اي او سي ترى كنت راه داني هي بدون كادر سنه وانا تلكي وامي يقبل لي سو دنكم ما ينان دالين ده لله وارتو واكو دالاي سور احمد جيرسي سموغي ماي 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 وحاس ما جراني ادك رالي قالين ديار موتي ام حي هذه ما ودونا سنه انا وانا تسان وانا جي هورن اضحمانتي هورن قام ميدان مره بتان بس وحد دور سنه يا سبير رب يا سفر سنه اللي قفنا لك والله وينين لا مو والله والله بالله والله ساق مدحي ساريهين فهمت ده ادك وادد ساريين شرف له وادد ادك انا ولاكسن فهمتي وادد ولاكسن مركه انا درت قبر باتها حشوت ورت من المدير تاعو قرش الموال كبقين مع المحكمة عرب بكت هاي عرب بكت يني جاز والله يا هوسا ساك الله يا ما انت شكر سما ما ورك ما تراين هدو هدو هذا وحن كاب حين يا وحن كاب حين وح الله لو حين مال ما شرت لي هن كاب حين هدو هذا انا يلي انا انا ارتح كل شيء ده كلام كان السينا يا انا ديرو كل مد والله ده هدي ارتح كل شيء يجي جواب يو كيفان كنا لهاي انا ذا كال مريكن كي كالي ويل مجرسين وقروح بذنو عدا الله يكبر قدر يا باي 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 السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايوه ورا يا نادر ما في عنت حالتك ورا. عاد بن في عنا نادر اسكورا. خير والله ما شاء الله دي قد ادوين انت لقمه هذا الشيء كذا الشيء دي قد ادوين بعد كذا الشيء سمك وعينه واكو سو قري ما نادر ولا قمه عبريه بالوح ريقيسان باري نادر ريقيسان اه وح وح بلا دقن وها يا دقن ما دي لو يقاني هو لهايو wuxuu kugu soo qoray bal eeg comment-kaaga waad yaabi doontaa wax laga xishoodo ku soo qoray wax baradaan oo aad ugu nuugay anigu caydooda ma eegaba ma eego walaal qof walba wax qadaad weyn to dhan way iska cay tamaan marka nin xanaaqsan oo waxaan ku waxa la nin xaaray nin cunaha la qabtay ma xaaray ma dhus heerkaasina oo wada maamo malyuun oo midan gabigoodba soo dhameystiran yihiin lama eego comment-ka inaad araw wixii fiican baa laga eegaa waxa fiican laga waxa xun lama eegaba halkaa markaan soo fadhiistay in qof kastaaba qaarnay amaanyan qaarnay maaragtay caayan waan ogahay marka wixii inaga family iyo dadkeena iyo dadkeena reer somalilandra waxaan leeyahay welcome soo dhawaada walaalo maxay ahay maanta cududeena aynu muujinay what you think maxaad aaminsantahay walaal adigu maanta aada baan u soo dhaweynay aada baan u taageeray madaxweynaha qaranka oonu ku garab istaagnay inuu muxuu ahaa horumarka dalka laga shaqeeyo dadkuna aada bay isugu soo ballaanbaxeen ardayda gobollada dalka oo dhan hargeysaan annagu aada uga soo dabaaldegnay oonu joognay maraad hawsha ku diba dhacaysaa qadaadweyntiibe qadaadka u jiifaan baa layidhi koomay ku jiraan baa layidhi waxaan isku geynaa in la saxeexo isaga saldhigii milatariga ee imaaraadka carabta aynu madaxweynu qalinka ku duugaa la sugayaa wallahi shaqo fiican weeye walaalo baashu way tasaaran tahay baashu way tasaaran tahay idinka naftigiina diyaaradaha soo boobintaan idinka naftigiinu diyaaradaha soo boobintaa shirkad baan ku dhiibaynaa shirkad baa lagu dhibeenaada laftigaaga maalgashiga aad ka qayb qaadanaysaa madaxda maalgashiga maasha allah tankiinadeer aad baa umaadsantahay waxaan kuri duwayo kale u egaanaysaa somalilan anugu anuguaba ii sawiran tahayba calashaan sawir sawir cajiiba ii muuqdo qurux badan iyadoo aan weli la bilaabin shaqadii ayaa waxaa ii muuqataa inagoo dubay daaraha dhaadheer orta centerka dubay ma aragta centerka dubay laakiin waa run waa run
حكومته لكن انا متبقى اقعد سلا حق اقعد سلا انا حبر ديارده كي من حيت وتك كحلال مدلا بطه دباد ان لها كيو بلا تسق ادوين تو واحد ولا لا ده ارتو وحويان تاس تارت هذا ان قادنا ان شاء الله لكن وتن كان عند السنه لا لا نو دسو هل لنا عاويه ان اقوسينا وحا كور 18 كد كل وين لا دافي ماي وانا ملينا يا سنه امسناي ادم حا لا امسنت لا قولي كتبين يا ولد ملينا سنه ما ان شاء الله ان شاء الله انك صار مرتو ولا مال ما صار صدال هيا لك يا ابوي جيرن كنت جنب انا لا داف ميدان ان قبقيا شاء انا فرحت الله سنه سوقيه ان شاء الله ولا لا ان شاء الله وادي وكيف جارك ربي اي يسلم حلبانادي حمر جوجي وادي جارك اي كسو جيدي سومالان اي برغي هورتا اي نو تاغ ويني وار ويس سدان كسا نيكا نقول يا اد كو جماعه اكتف كا ما هو اسكا صار نقول يا الحلبان مصطفى قد ما نيكا يا ليلى ما اد يسكا كو صار نقول قد يا بالعمل ما حلبان كا اد بانو هبلي انا مصطفى قد حيسق ليلى هذا وانن اكتف marka runtana uu sheegay xaqiiqda uu sheegay way soo noqonayaan kulli way soo noqonayaan wax allaale wixii joogaa farisun way soo noqonayaan walaal halkeesana taas taa ku talagalay Soomaaliland qaba ka daayma aanu qaadayna marka bisinka hees wanaagsan ayaan inoo saarayaa waxaan ku laba heesood baan saarayaa kowde oo aad aniga iyo kulli ba ii taabtay midna waxay ka hadlaysaa horumarka iyo sidaynu maaragtay samaynay midna xabar bay ka hadlaysaa waa hees cusub waxaa qaada maxay hayday waxaa نور طالع قاعدة يشيك إن نيكا لورن شري نور طالع نور نور دالعي طالع ها ها ساكن بالسنين داوني وهيس اسمه والله مصطفى بالله سيد تابتي والله أنا فرحت فرحت وح يجي أجي متشت والله بالله سأفرح سنة كالعرق ما شاء الله ما شاء الله فرحت بس إنك تشرنا إن شاء الله إن شاء الله قد والله أدوي تقول قولي كذا أعتقد نات وأنا بوف تعرف حاسس قوي تقول قولي أعتقد عيد نات ماذا قالوا سيه وين مر دلعسيهن walaalaheen Ethiopia iyo Ethiopia walaalaheen yihiin naha loo sheegay nimanka walaalaheen waa walaalaheen istruu walaal waa runtaada waa walaalaheen waa nimankii markeen qaxmay qadaad weynta ina laysan leena maduugay waa tii ku ina soo dhaweey sheekh kale waan u galay waliba waxaan oran lahaa haloo si kordhiyo boqolkiiba labaatan boqolkiiba shan iyo labaatan la siiyaan jeclaanu shan iyo labaatan iyo soddon ba way istaahilaan ma waa lagu kordhinaynaa nacabkeena jabuutinaha ku qalcaan ha marar dilacaan iyaguna نعم بس كفر بدي بس كي ما هاي نصاب وما يبرقي واحد مقال لقد عايز تايلة هون واحد لقد فكرت ان الله ينسي واحد سمايان انت يدد كي نسوا قاعدين قاعدين بيد لو يعدد كينين تو مركي عروتي لو يعدد كينين تبرقوا انت واحد وقابل سلاني كان هذا اسماعيل عمر قيل لها ودي دي سودي بستني كي وقابل سلا اي نو لكن انا على وش وين انا بوينا كتباين انت هم بينكو يرتح قلننا ha ina wanaagsan bay naga qabaa reer wanaagsan kale la tiriyo waayo ilaahay ilaahay sharfay oo boqorada boqorada Soomaaliland marka waxa lagu ducaystaa ilaahay xaasidkeega badi baa lagu ducaystaa marka sad hor mar gaari marka xaasidkaagu bato waxaad gaarisaa wax wanaagsan moqt I know ha marka xaasidkeena ilaahay badi baa lagu ducaysanna walaal quruxo waa ku salaamayaa farxadaas la qaybso labadii heesood baan soo wada si wanaagsan u tagaysaa walaal baad ma aad baan ku salaamayaa walaal sidoo kale aad baan ku jeclaa walaal mi salaamayaa walaal I love you too walaal wallahi hayo walaal dad rasmi ah tahay aad baan kula socdaa programmada hayo walaal hayo walaal hayo walaal hayo walaal aad baan ku hayo السلام عليكم اوكي نو بروبلم نو بروبلم يو دونت ونت تو